ciidamo uu hogaaminayo taliyihii daraawiishta dhoobley jubbaland oo ka soo goostay magaalada dhoobley ayaa iska soo dhiibay maalmo ka hor degmada baar dheere, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey ciidamada xoogga dalka. Maamulka gobolka Gedo ayaa maanta ku soo bandhigay degmada Doolow ciidamo uu hogaaminayo sargaalkan oo lagu magacaabo Daawuud Macalin Gaab, waxayna ka sheekeynayaan sababta keentay inay ka soo goostaan magaalada Dhoobley sida ay ugu suurta gashay inay ka soo gudbaan 15 magaalo oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sargaalka ciidamadan hogaaminayo ayaa sheegay asaga iyo ciidamo uu hogaaminayo in lagu amray inay ka dagaalamaan gudaha dalka Kiinya, gaar ahaan deegaanka Banyooley, si ay ugu duulaan deegaanada ciidanka Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Saraakiishii ka imaatay gobolka Jubada Hoose, khaasatan degmada Dhoobley, saaka waxaan joognaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo, aad waxaan macnaha u salaamayaa uguna mahadcelinayaa saraakiisha qeybaheeda kala duwan oo nagu soo dhoweysa gobolka Gedo. Haddana nala fadhiyo goobta inta badan. Intaa markaan ka gudbo, waad ogtihiin aniga shaqsiyan markaan iska hadla waxaan ahay saraakiishii qabatay gobolka Kismaayo 10 sano hadda aan haysanay. Waad ogtihiin in badan ay garanayso kolay saxaafadda inay u aragto ay dhici kartaa saraakiishii Kabtan Daawud Mahasalaad oo saaka jooga magaalada Doolow, dhibaatooyinkii soo jireenka 10 sano ummadda dhulka degan haysato sii balaadhay, tii ugu dareed waqtiga ugu dambe yay maraysaa. Waxaa jiro wajiyo badan oo kala beddelan in amaray qabaailooyin loo dagaalamo dulmi dhibaato shacabka lagu hayo si siyaabaha ka mid oo khaldan loo isla dhaqmo. Wixii dhan waa laga gudbay in calankii qarankii Soomaaliyana laga horgeeyo Banyooley aan ka dagaalano. Dhibaatada meesha ka jirta ciidamadeena hadda lagu qasbay inay taa tahay waad wada ogtihiin dhammaantiin. 6/12 cashaan xiraa aniga. Sababta lii xiran waxaan ahaa saraakiishii macnaha 6 ka ahaa Axmed uu ku shiray guriga badda oo fikirkooda Saliimka ka dhiibatay, kadibna macnaha inta aragtida kala qabtay mid uu ceyriyay mid uu dilay mid uu xiray inuu ka dhigay 6/12 cashaan inaa xiraa deegaankiin ka soo tagay dhammaan waa wada ogtahay dowladda iyo shacabkaba. Saaka waxaan joogaa magaalada Doolow aniyo ciidanka ila socda qeyb saraakiil la yihiin oo ciidanka xoogga dalka jooga degmada Dhoobley, taliyaha madaxa isgaarsiinta war isgaarsiinta ururka Dhoobley degan waa ka dhinacayga bidixda fadhiyo samata bixin dadkeena iyo deegaankeena inaan ku go'aan qaadano danaha macnaha aan fici karo aayaha mustaqbalka Soomaaliya noqon karo aan ku tashanayaa muhiima 30 sano Soomaaliya burbur iyo qalalaas aan kusoo jiray. Saaka oo macnaha calanka Soomaaliya uu taagan yahay in askar Soomaaliyeed macnaha lagu ururiyo Kenya gudaheeda la dagaalamaan oo calankii Soomaaliya nagala horgeeyay anagoo saraakiisha ciidanka ah, fikirkaas fikir macnaha suuragal noqonaya inuu ahayn cid walba caqli leh ama ayatiin Soomaali ka rabo ugu dareemi karaa. Maansha Allah, Ilaahay mahad u sugnaatay ciidankeena qarankan u nimid anaga hadda saraakiisha kala bedeleed oo taawada fadhido si wanaagsanna waana la soo dhaweeyey. Samata bixin badan inaan sameyno deegaankan ka soo tagnay iyo dadkeenii cadowgii Shabaab dhinaca uu ka haystay cadaawad kalena ay ugu dhalato macnaha in la qasbo oo calankooda laga horgeeyay loogu talagalay inaan macnaha samata bixin u sameyno barnaamijyo noocaas ah insha Allah dadaalkeeda wadnaa. Ciidamada qaybaha kala duwan oo Jubbaland jooga oo daraawiishii nabadsugid iyo nooc walba leh saraakiil saaxiiba aan wada nahay aan xabad xuduudda iskala bilaano way ragga xukuma inta badan saan dareemaya. Kuwa badan oo macnaha nidaamka meesha ka jira aaminsan in macnaha nidaam khaldan u yahay oo sabab macnaha ay ku soo dhaqaaqaan iyo meel ay maraan weysan inay ku jiraan waa ognahay. Kuwa khaldan waxaan ugu baaqaynaa iyo kuwa wanaagga wadaan calankooda Soomaaliya qarankooda Soomaaliya inay soo raacaan ay ka tanaasulaan xumaanada shakhsiyaadana gaara wato 10 sano ninka dhulka xukumeeya nin walba caqli leh wuxuu ku garan karaa 3 madaxweynaha dalka soo martay mid uusan la dagaalamaynin male maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadda waqtigiisa dhamaanaya ayaa ugu dambeeyo dagaalkii sidii uu wadaa. Ugu dambeyntiina calankii Soomaaliyaana laga horgeeyay war dad Soomaali aanahay calankeena Soomaaliya inaan u dagaalano qarankeena aan hoos istaagno Soomaalinimadeena iyo jiritaankeena iyo haybadeena macnaha inaan raacno ayaan xaq u leenahay. Waa dareemaysaan aan umaleynaa ciidamada Kenya oo nala lahaa macnaha waa AMISOM. AMISOM ma aanay noqonin in deegaankeenii iyo gobolkeeni ay sheeganayaan oo badii ay sheeganayaan oo ay macnaha ceelasha shidaalka ayaha Soomaali noqon lahaa ay sheeganayaan cid walba markhaati bay ka tahay
حتاجن يوعي قتاجن معناها ويدين ولا موقتا سما تبيحين ضد كذلك وقرب النجا واي ما أهم معناها أحمد رسول الله وسود الجو معناها أنا قل لي حنكر الدين تيسة وإن أنكرنا دنا هنا خاص كا أما آيها هنا المه هنا معناها المستقبل ونغاني كرو سراكيش الصومالي إذا عيدا كجبلن هاي ستو نوعية إذا كل دوا محاو باقيا حرير ونكسينا لسه سمعنا دولة دولة قرنكا دين عكله تليها عيدا كحوجة هذلك قيبتها قبل كجدو عبد الرشيد ايه كسو دوويي مغالدة دولو وحونا شاقيني كمي ديهين عيدا مدو حوق الدالكا ايه كهو القليو قودهان ديگان ندا صوماليا دوبلي وان سلامينا عيدا كقرنك صوماليات ايه فكرة ده قرعان ايه كتره ماشي ايه كي مادين لوها عيدا مدا عداد اسكا لوها عدادين ايه فكرتها أهل لغة سورجية قرر نما ضوضة يشتريت أنك وطنك الصومالي لغة سورجية دي أن كدي دي كنا سوتجي قرر نما ضوضة ينا صوغ علي دون ينا إنا كسران فكرتها كتيرة أن ماشى أكيد ما دين أضل كودي هويا ولغة أبا بليو وحيا لا أنفي عناين ضل كودي مركي أركي أنا كسوتجين أدبوا مها سنتين وأنا سود ويننا وحنا الذين بضينا ويه، and مشان ودنك وودن كيني ويه، واحد دريس كوا ضطر نبكو وضطر ضطر لوا ودن كيني، علن كيني ويه، إديني ويه، أنا أقول ما تان. موليد، كم فرح موليد قلوا، وربعين تشبه له، مجلد الجربهاري حروت جبل كجدو.